maamulka dawladda hoose ee magaalada Garow ee caasimadda dawladda Puntland ayaa waxay ka warbixiyeen qorshahooda ku aadan ilaalinta nadaafadda caasimadda si ay yiraahdeen looga hortago nadaafad darrada iyo waliba cudurrada ka dhalan kara xilliga roobku uu da'ayo. Jacfar Macallin Maxamed ayaa warkaas magaalada Garow ka soo diray. Xogayaha dawladda hoose ee degmada Garow Maxamed Cali Guray wuxuu sheegay in dawladda hoose ay gacanta ku hayso qorshayaal ballaaran oo wax looga qabanayo wasakhda biyaha wadooyinka lagu shubayo iyo biyaha roobabka ee fadhiya qaar ka mid ah wadooyinka xaafadaha magaalada Garow, kuwaas oo uu sheegay inay xilli kasta ay sababi karaan caafimaad darro. Waxa ay tahay in la kontaroolo maqaaxiyaha cuntooyinka lagu kariyo, dadka ka shaqeynaya badqabkooda iyo caafimaadkooda, in la xaqiijiyo dariiqyada iyo wadooyinka la marayo dadka cadaystay inay wasakhda biyaha ku daadiyaan, sidoo kale in laamiyada biyaha lagu daadinayo oo damage u geysan karaya laamiyada wax laga qabto. Dadka waxaa lagu wacyigelinayaa inay ilaaliyaaniin dariiqyada, xaqoodana siiyaaniin. Waxaa la rabaa marka la diyaarinayaa agabkii iyo inkaadiyaadkii ay ku shaqeyn lahayd waaxdaasi, iyada oo loo diyaarinayo shaqaalihii ciidankii iyo shaqaalihii ganaxyada ka qaadi lahaa. Marka intaana ganaxyada bilaabin, waxaanu sii wacyigelinaynaa bulshada inay ka waantoobaaniin waxyaalihii hore ay u caadaysteen, in laga baxo. Dadku wuxuu yahay dalka muhiimadda u leeyahay caafimaadka iyo badqabka, cid waliba mas-uuliyadda ay leedahay inay iska saarto. Ama bacdi markaa ka bacdina, haddii allaha awoodda la ogolaado, bishatan haatan bartankeeda waxaanu jecelnahay in uu bilowdo shaqadii kaambeynkii, shaqadii lagu xaqiijinayay caafimaadka iyo sugista dariiqyada. Garow oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala Soomaaliya kuwooda ugu bilicda iyo qaabka fiican ayaa sannadihii dambe samaysay koritaan xawli ku socda, iyadoo magaalada tani ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee ka jira Soomaaliya qaab dhismeedka wadooyinka. Shacabka ayaa dhankooda bogaadiyay tallaabooyinkan ay maamulka degmadu wadaan. Runtii si fiican baan u arkaa bilicda, inkasta haddii runtii dowladda hoose ay si dhab ah u qabanayso, waa wax aad u fudud ay qaban karto. Waxayna ku tahay caqabad iyo bilixumo magaalada. Magaalada tan Garow ee caasimadda dowladda Puntland, dowladda hoose ee degmada Garow ayaa wada diyaar garowgii ugu dambeeyey ee magaaladani ku noqon lahayd caasimad bilic roon oo la tartanta caasimadaha dhiggeed ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Maxamuud Cali Guray ayaa sidoo kale wuxuu ka warbixiyey qorshaha mustaqbalka ee caasimadda Puntland ee Garow. Garow baanu ka shaqeynaa, xilwaajibaadka noo saarinna waxay tahay inay magaalayadu aanu ka shaqeynayno annagu aanu joognaa waa caasimadii dowladda Puntland. Waxaanu anagu haatan u shaqeynaynaa, xilwaajibaad baana saaran, adeega bulshada iyada baana saaran, magaaladaana joogna inay qurux badnaato. Ujeedada haatan arinta tan aanu u samaynayna waxay tahay in ay letter u tartanto caasimadda Soomaaliya. Jacfar Macallin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.